مدحونا جمهوريه الصومالان مدن احمد محمد محمد سيلانيو وحمانت حفيز كيسا قصر مدحتويدا وكل كلمي ان عسلتدا واوين هيدو في سحولها جمهوريه الصومالان وسير كحنانده خولها وسير كماليدا وسير كرمها ديبدا يوسير كغنعسغا مدحونا وحوصه كخريقي مهمه اي مدنانته اي خولو ليهين ودهانبا qaranka Soomaaliland gaar ahaan umada afka Soomaaliga ku hadasho sababtoo ah xooluhu waxa weeyaan wax ka wada dhaxeeya dadka afka Soomaaliga ku hadla ama xamarka ka dhoofaan ama boosaasaha ka dhoofaan ama barbaraha ka dhoofaan waa badeecad umada Soomaa umada afka Soomaaliga ku hadasha ka wada dhaxeeya saas daraadeed madaxweynuhu isagoon cidna farta ku fiiqayn oo aan lahayn magarays halkaas xoolo xun laga dhoofiyo iyo halkaas magarays isha xoolo wanaagsan laga dhoofiyo wuxuu qaran han uu doonayaa inuu umada u sheego in dawladda Soomaaliland wax ka soo mas'uuliyadeeda ama xilka saaran ay kuur galeyso sidii dawladda Saudiiga ay ugu qancin lahayd in xoolaha Soomaaliland ka dhoofa ay yihiin xoolo tayo leh ka fayo qaba xanuunada lagu sheegay guud ahaan qaranka Soomaaliland waqtigan xaadirka inkastoo ka jira abaaro baahsani aanay ahayn xaaladii u saamixi lahayd in xanuunka la yiraahdo Rift Valley oo ku dhaco Rift Valley waxa weeye waa dooxo ku taala Kenya oo jiro qoyaan ama xilliga roobka ayuu xanuunkan dhashaa waxa uu jiro abaar baynu ku jirnaa Ilaahay naga soo furto marka madaxweynuhu kulankaasi wuxuu si qoto dheer uga dhageysay warbixinta labada dhinacba xagga xukuumadda oo ay wasiiradaasi matalayeen iyo xagga ganacsatada xoolaha dhoofiya oo iyagu suurun ahaantii si qoto dheer oo farshaxanimo leh u sheegay siyaabaha arrintan ay ku dhacday habka loo waajihi karo iyo in ummadda loogu baahan yahay in iyagu isku tashadaan oo la adkaysto oo dowladda Sacuudiga lafteedana loo diro baaq madaxtooyada ka baxa oo ah inaan xoolaha Soomaaliland haba yaraatee wax xanuuna aanay lahayn sidoo kale madaxweynuhu wuxuu gudidaa faray in la soo daahfuro ama laga fikiro si Soomaaliland ay u heli lahayd suuqyo kale oo xoolaha loo dhoofiyo laftooda taana madaxweynuhu gudidaa isku dhafka ah ee wasiirada iyo ganacsatada xoolaha ayuu faray kulankaasi warbixin qoto dheer oo faahfaahsan baa laga soo saari doonaa madaxweynuhuna baaq ayuu u diri doonaa dowladda Sacuudi Arabiya uu kaga codsanayo inay go'aanka ka laabtaan inay soo diraan wasaaradooda beeraha iyo xoolaha si ay u hubiyaan degalka Soomaaliland inaan haba yaraatee wax xanuuna xoolaha ahi aanay jirin inaan dekedda barbara oo ah marsada ugu muhiimsan ee xoolo ay ka dhoofan geeska Afrika ay ka beri tahay ay ka fayoodahay xanuunka la sheegayo ee uu Sacuudigu ku go'aan qaatay inuu si ku meel gaara u joojiyo xoolihii uga iman jiray ummadda Soomaaliya.